السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا السلامي خيار تقاليقي اهي ما انتو حان بران دونا هدي ايب ونو قراد وصير لكم انتقا اضو قرال عشر اض قرال وبلاي بلاهيد هدي ادونا سينا قرال بلوضا وحا عثمين نسا مركوهر واحد ما نسا واتكا قيبتان لكم انتقير يقا اياد كليك سينا سا لكن وحان بران دونا مركوهر يسا باقي يركا فرشن كا ان سامين هيا بودبود هيا waxaa loo yaqaan markii waadka amarayso insertion point insertion point ayaa loo yaqaan wuxuu ku tusinayaa meesha uu taagan yahay ayaa qoraalka ka bilaabi kartaa si fiican ila dhageyso meesha barqa yarka uu taagan yahay ayaa qoraalka ka bilaabi kartaa meesha uu taagan yahay ayaa qoraalka ka bilaabi kartaa waan filay waad fahantay hada waxaan doonayaa inaan qoro waxaan rabaa inaan space siiyo laba qaab ayaa space u siin karaa horta ugu horeyn waa inaan qoro space iyo tab ka hor isla barataa halkan waxaan ku qorayaa keyboard laba jeer ayaan click siinayaa hadda uga diiday inuu soo baxo sax waan soo muujinayaa halkan ayaan ku qorayaa keyboard halkan hoose ayaan imaanayaa tran afka qoran tahay waa marka uu ka diiday inuu kuu soo buuji keyboardka halkan ayaan ka dhigayaa on saa u jeedin buu i soo muuqday casharkii aan ku laabtay marka space waxaa la yiraahdaa halkan ayaa la yiraahdaa space halkan haddaan ku dhufto u jeedaa haddana waxaan qorayaa arday haddii aan doono space haddana aan sii waxaan taabanayaa taab taab meeday waa tan taab taab waa tan day haddii aan taab taabto dhowr jeer ayaa u ordaya fiiri wuxuu siiyey dhowr space ayuu siiyey waxaan ahay arday dhigta haddana space haddii aan doonayo space hal mar inaan taabto oo kaa haddii aan doono in aan tiro waxaan imaanayaa halkan ay ku qoran tahay keyboardada ayaa kala duwan backspace ayaan taabanayaa soo u tirmo inta backspace aan ka baarno move up waa kor kor u jeedi haddana dib aan u soo celinno marka move down waad filantay waxa filaya waad fahantay haddii aan doonayo halka inaan qoraal ku darsado falaarta ayaan dul geynayaa halka kelif ayaan siinayaa halka ayaan ku darayaa qoraalka haddii aan doonayo inaan space ka taabtana taab ayaan taabanayaa dhowr jeer ayuu click siiyey halka hore ayaan tagayaa markii halka aan tago ama halka dhexda aan tago oo aan laba jeer click click siiyo dhexda aan tagayaa waxa aan doonayo ayaan ku qoranayaa 2021 waxa filayaa waad fahantay kana waa keyboardkii waa kuwan control halkan waxa loo yaqaanaa windows button haddii aad soo kacinayso halkan hoose weeyo kaas haddii aad doonayso inaad soo muujiso keyboardka halkan ayaad ku qoraysaa keyboard saa markuu usoo baxo kaa hoose ayaad dooranaysaa laba jeer ayaad click saa markuu usoo baxo halkan ku qoranta use the interface with buffer sida keyboard ayaad waxaad siinaysaa click use the on karig buqulay screen keyboard saa u isticmaasho ama waxaad la qabataa windows control and o markaas on ku noqon doonaa bal aan isla fiirin hadda wixii windows iyo control iyo o isla qabo windows control iyo o taas usoo baxa haa wuxuu xusho windows control o waa kan meesha ordahaya waa windows halkaasna waa meesha wax laga tirtiro haddii aan doonayo inaan tirtiro waa isla qabanayaa saana gudaha u saara highlight
control a saan u tirtiro inta taabanaa fiiri u tirtirmaa haddaan dad inaan ka noqdo waxaan qabanaya control z inshaa allah soo jeedid haddaan dib inaan u sameeyo waxaan qabanaya control y dib aan u sameeyo